madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne uu ku meelmariyey isku yeedhidda golaha wakiilada cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay qodobka 44-aad farqadiisa koowaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo tilmaamaya in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iskugu yeedho fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee cusub. Madaxweynuhu markuu arkay qaraarka maxkamadda sare ee dastuurka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku taariikhaysan bisha 7-7-deeda sanadka 2022-ka, ujeedadiisuna ay tahay ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynuhu markuu tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland si ay u maraan dhaarta dastuuriga ah isla markaana ay iskaga dhex doortaan shirgudoonka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland hagi doona si waafaqsan farqada 3-aad ee qodobka 44-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhowaan la doortay uu qabsoomi doono maalinta 3-aad ah ee ku beegan bisha 8-aad sanadka 2022-ka saacaddu markay tahay 9:00 subaxnimo haddii Allaah awoodda loo ogolaado. Fadhiganna waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada ee ku taalla caasimadda Hargeysa ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana xeerkan madaxweyne ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi.